ardayow ama imtixaanka ama moobilka waa halku dhiga sanadkan ee imtixaanaadka shahaadiga ee 2016-2017 ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Soomaaliland una fariisanaya 26518 arday oo u kala baxa 16500 arday oo dugsiyada dhexe iyo 10810 arday oo dugsiyada sare kaas oo si rasmi ah looga fariistay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland hoos imaada داود أحمد فارح قدوميا حفيز كامتحانات كي سوماليلان إيا مسؤولين تا وزارة دا وحبر الشادة أو هرمودو يهي وزير كا وزارة دا وحبر الشادة عبد الله إبراهيم هباني أو ورباهين تا سيوة دا تيرا وقلها الله مقالة دا أرقيسا وحي الشاعيين امتحانات كشهاديقا إيا سيدا يقود ديار قروبين إياقو نباقيا كلا دوان او ديري والدين تا دالي أرضي دا كاقيب قليسا امتحانات كاسي labakun iyo 17 bishii 7aad koodeedi in dalka oo dhan looga fariisanayo looga fariistay imtixaankii shahaadiga fasalada 4aad iyo 8aad awno bilaabmayo saacadda ay mekaanu wadno ay ka bilaabmay meel walba 8dii uu furmayay waxaan kaloo jecelayn runtii ugu bishaareeyo umada reer Soomaaliland ilaa hadda saacadda inaan wax dhibaato ah meel laga soo sheegay jirin imtixaankuna meel walba gaaray saakana uu ka wada bilaabmay waxaan leenahay oo wali dibad u baxay lama hayo waana arrin lagu bogaadin karo laguna abaalmarin doono insha Allah maanta waa bisha tahay kow abaar 8dii subaxnimo waxaa si rasmi ah u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe fasalka 8aad iyo dugsiyada sare fasalka 4aad waa uu fariisteen tirada guud ahaan dhan لأنهم يقولون أمبا امتحانك أمبا موبيلك كلا دورو سادرتيد والدين تنوح لسعوتين أنا امتحانك ما أتكيه عرورتو ياني لإيمانين وحي اللي سكن نهيي لعاقتنا صوصي كاشكو صوصي عدان قليمان تقو الصوبادية دا دونتان ويسوي نقو صوشبا لينتا يشاهبا لكن موبيل هو ممنوع وعيدروس عبد الله اسماعيل بيرشيا تلفيشنك عالمي جاي سومالي كيبل هرجيزه.